xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo telefishinka bulsho wareysi ku siinay magaalada hargeysa wuxuu ka hadlay dagaal uu sheegay uu ka soo cusboonaaday deegaanka shidaar oo ka tirsan gobolka sanaag waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay hawl laga galay oo laga garnaqay oo hawsheedii aanay dhammaan laakiin dad wax ma garataa labada dhinacba ay sameeyeen khalkhal maray baabuurra kala dhacaan maray dagaal sameeyaan saaka waxa laygu yiri dagaal baa ka socda meesha meeshaasna waa meesha shidan la yiraahdo meeshaas saddex reer baa baajaarka oo ka wada diga heerka la yiraahdo urur suge iyo muuse yuunis iyo garab sare saddexdaa reer waxbay wada leeyihiin way sog yihiin markii ugu dambeysay dhowr nin baa loo saaray dhowr ninkii loo saaray labada heerba waxaa laga qaaday hageerbey wax la yiraahdo afar kun oo dollar siddeed kun oo dollar markii gudidu ka qaaday gudidii loo saaray way iskhilaaftay go-aankii way soo saari kari waayeen markii bada saabka la wareegay wuxuu ku wareejiyey reerihiisayey baa gudi iska saaro idinku wada hadla baa la yidhi hawshii intaan ka ogaa meel fiican bay maraysay odayaashuna way soo dhoweeyeen way wada hadleen inkastoo khaladaad iyo qalindeer jiray laakiin saaka waxay ugu maqalaa meeshii dagaal baa ka socda iyo weerar dagaalkaas waa dagaal macno daraa baan sheegayaa inuu yahay dagaalkaas waa dagaal macno daraa somalilandna faa'iido u keeni maayaa khasaare ahayn meelo badan baa laysaga imanayaa hadhu xaaladdu way xumaanaysaa nimankaanu ehelka iyo qaraabadan ahayn waxaan ku dhuuri inagu albaabka hoostaan isaga xidhanno waxaynu wada sheer garayno dadkaa kalena yaanayna waxeenaan iska wada nuugno ilaahay ma solosiin haddana dagaal baa socda wixii soo baxana waan ogaan doonaa laakiin anigu waxaan leeyahay tolow colka joojiya dagaal faa'iido kuma jirto waxba lagama faa'iido aan wada sheer garayno inagoo si miyir qabta dagaalkaas shidan meesha la yiraahdo ka dhacay boqol goor baan ka hadalay waxa weeye saddex reer baan ku yidhi waa meesha jaarka ah oo wax wadale muuse yuunis urur suge garab sare saddexdii reer maanta heera kiiliyay magaalada deganaa ee aanu islahayn dadkay kala qabanayaan iyo wixii oo dhan qoryay qaateen meeshii bay ku jiraan marka kolle wixii ilaahay ka dhigay noqonaysaa laakiin anigu raalli kama nihin dagaal mara codboolisti hadal maxaa ma si aada wallaahi xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka uga wakiil ahaa madaxweyne ku-xigeenkiina waa xanuunsaday allaha caafiyo kolley inkastoo aanu si weyn xanuunkaasi aanu u ahayn madaxweynaha sida la sheegay uu xanuun fudud yahay haddana waxay ahayd dee in qof kale sheer garayo guddida waxaa ka mid ahaa wasiirkii maaliyadda isna waxaa la sheegayaa inuu xagga uu ku helay marka allaha caafiyo dadka intii uu helay laakiin xanuunkani waa xanuun safmara waa xanuun dhib badana waa xanuunkaas ka hortag un buu leeyahy hadduu dalka ku wada fidana la heli maayo maanta waxay ahayd in la galo xaalad degdega oo xaaladda degdega sababta loo gelaya xanuunka aafada ah ee dalkii ku faafay weliba gobollada bariga dadku maba fahansano ba gacmahayba ku gelayaan cidinaa awareness ma siin laakiin waxaan rajaynaynaa in awareness badan la siiyo ay fahmaan xanuunkani wuxuu yahay waxaana waa wax ilaahay keenay waa duruufii dabiiciga ahaa ee dastuurku sheegay dowladdana laguma eedayn karo laguma odhan karo waxmay qaabane markii horeba dadaal iyo xakamayn badan bay gashay markii madaxweynaha iyo guddidii wasiirka ganacsiga iyo wasiiradii tiro badnaa wasiirka maaliyadda markaa markii horeba si fiican bay u xakameeyeen dhaqaale fiican bay ugu dareen miisaaniyadday wax badan ka kala jareen oo ay xanuunkaa ku salaf gareeyeen haddana waxaan leenahay sidii hore ugu gurmada golayaashuna waajibkoodii dastuuriga inay gutaan umaba jeedaan hadda dadka qaar inay wax shaqo qabtaanba sababta waa golina doorashu gelayaa doorasha dadkii oo dhami ku jahaysan yihiin laakiin doorashada waxaa ka muhiimsan dalku inuu badbaado dadkuna caafimaad cumar cali ducaale cumar shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 gees ama xidig 2 2 tayo waa telesom